Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu. Kuna wacan wanaagsan ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka qoysan wali inay kala soo wareegto wiilka qadka dhexe kooxda Manchester City ee uga ciyaara ee Bernardo Silva. Xidigan ayaa January waxa laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu ku soo biiro. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona Mr. Xavi ayaa ka sabri lahaa yareenka qadka dhexe ku wanaagsan maadaama oo culays ka dareemaya qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona kulankii xalay ciyaartay horyaalka waddanka Spain way badisay 13 dhibcood ayay ugaanka ku haysaa, inkastoo kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan wali ciyaarin. Barcelona ayaa doonaysa ciyaartay dhowr oo qadka dhexe inay soo qaadato, laakiin ciyaareenkan ayuu ku dhagan yahay macallinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi Fernandez. Kooxda kubadda cagta Brighton oo Hafal Bion ciyaareenka qadka dhexe uga ciyaaray ee Moussa Kasseto ayay doonaysaa inay heshiiskiisa markaasi ay cusboonaysiiso. Ciyaareenkan kooxdan si amaha ayuu uga maqan yahay kooxaha horyaalka waddanka Ingiriiska ugu weyn ayaa doonaya ciyaareenkan oo qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhig. 20 jirkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Manchester United, Liverpool iyo Arsenal oo dhabanta doonaya in qorshahooda qadka dhexe ay ku xalliyaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Wolfsburg ee xulka qaranka ee waddanka Denmark ciyaareenka weerarka uga ciyaaray ee Janis Wind ayaa lala xirinayaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Macallinka kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa doonaya ciyaareenkan qorshihiisa weerarka inuu ku dhameystiro. Ciyaartoy dhowr ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal xeeladka hore ka tagay, inkastoo ciyaartoy kalena ay ku soo biireen. Macallinkan ayaa u arkay ciyaareenkan 23 jirkan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Arsenal fursado fara badan uu abuuri doono. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka walwalsan in heshiis rasmi ah ay sii karto ciyaareenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka ee waddanka Mareykanka Sergio Dest. 20 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona si amaah ugu soo qaadatay Manchester United. Waxaana aragtaa qorshaha kooxda kubadda cagta Manchester inuu san afeyn ciyaareenka darbaba ayagoon ciyaarin 7 kulan. Iyo kooxda kubadda cagta Manchester waxay walaac ka muujisay ciyaareenkan inuu sii joogo, waxa laga yaabaa bisha January in loo celiyo. Barcelona oo kasoo tagay madaxweynaha La Liga waddanka Spain ayaa cadeeyay in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Real Madrid ay ku adkaysay ciyaareen kale Mbembe 23 jirkan mustaqbalka uu imaado horyaalka waddanka Spain. Madaxweynaha ee arka horyaalka waddanka Spain mid ka mid ah walaalada ugu xamaasada badan leh maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ay ka dhisan yihiin. Eren Mbembe ayuu sheegay inuu iska diiday sidoo kale heshiis dheer u saxay Paris, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow inuu ku soo biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaartoy waaweyn ayaana dib ugu soo noqon kara oo ka mid ah Lionel Messi oo Paris ku soo biiray ayuu leeyahay. Dhanka kale, macallinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegay heshiiska uu kordhin doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macallinkeeda waxa uu dhacayaa heshiiska uu kula jiro 2023, waxaana laga yaabaa 2 sano dheeriye inuu ka helo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhanka kale, maadaama todobaadkan la baajiyay horyaalka waddanka Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga ayaa la ciyaaray. Hadii aan ku bilaabno horyaalka waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Real Falcano ayaa kulan marti qaaday kooxda kubadda cagta ee Valencia. Real Falcanona 2-1 ayuu uga badisay Valencia ee marti qaaday kooxda kubadda cagta ee Espanyolna 3-2 ayaa looga badiyay kulan Sevilla ay la ciyaartay. Barcelonana Getz ayaa marti u ahayd kulan kusoo gabagabobay 4-0. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona goolasha waxay ka heshay qadka dhexe ee Frank de Jong ayaa 5:50 gool u bilaabay. Roberto Lewandowski-na gool kale ayuu dhaliyay. Ansu Fati, Ousmane Dembele ayaa daba dhigay 4-0. Ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku badisay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona sidoo kale horyaalka waddanka Spain way horkacaysaa, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid aysan ciyaarin kulankeeda todobaadkan. Kooxda kubadda cagta Atletico Madridna 4-0 ayay ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A hadda eegna Napoli guul weyn ayay gaartay kooxda kubadda cagta ee Spezia Calcio ayaa ugu badisay. Inter Milan, Turin ayaa waqti dambe ayay ugu badisay. Kooxda kubadda cagta ee Sampdoria iyo AC Milan ayaa wada ciyaaray kulan 2-1 ku soo gabagabobay. Horyaalka Zeriada waddanka Talyaaniga kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa sidoo kale Napoli ayaa horkacaya 4-10. Horyaalka waddanka Jarmalka hadaan eegnana Bayern Munich kooxda kubadda cagta Stuttgart kulanka ay la ciyaartay 2-2 ayaa lagu celiyay. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa guul gaartay 1-0 ayayna ku badisay Neymar ayaa halkaas gool ka heshay. Kooxda kubadda cagta Paris. Horyaalka waddanka Faransiiska way horkacaysaa 19 dhibcood ayay leedahay. Marsilia sidoo kale 19 dhibcood la leh oo markaasi tartan adag kula jirta kooxda kubadda cagta ee Paris. In ka badan 25 gool ay dhalisay kooxda kubadda cagta ee Paris, 4 gool ayaa laga dhaliyay, 11 gool ayay leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Marsiliana 15 gool ayay dhalisay, 4 gool ayaa laga dhaliyay, 11 gool ayaa markaasi banaanka ku yaala. Sidaas waxaa horyaalka waddanka Faransiiska horkacaya Paris Saint-Germain. Gudahintaasan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV nabadgelyo. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,
استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور رأي أياد لعق دريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايديها جمالية ديت.